jacaylku badanaa labada qof horta markay jacayl isku guursadaan waxyaaba badan ay taasi fududaysa laakiin jacayl keliya reer ma dhaqo. Yaabaay maxaa la dhahaa ninkaaga iiga waran, maxaan ka waramaa? Alxamdulillah dhibaato ima haysato, dhibaato iguma hayo, nin i dhaqanay waa ilaahay wax iigu daray. Dhibaato ima haysa, hadday i haysata xataa ma ihi ani nooca meelahan inta imaado hadhadlo. Okay, laakiin wax dhibaato oo maanta aan ka tabanaynin i qabo ma jirto, ma jirto walaalo. Can he's my blood, dhiig dhiiggeyga weye ninka i qabo walaalo. Jeffy Jobo waa uga adagahay, waana nin i dhaqanayo wanaagsan. Alxamdulillah ilaahay gabar walba nin wanaagsan oo dhaqanaya allah siiyo. Ma fahanteen ceebka saliim weye ninkeyga, wax dhibaato ah ma ku qabi. In case hadday wax jiraan amay iman lahaayeen xataa, ma ihi ani dadka media inta soo fadhiista ka hadlo noloshooda. Intaasoo sana baa media ku jiro idin hor fadhiya, weligee ma ani inta idin soo hor fadhiista idin dhahe nin baasaan iyo nina. No, tarbiyadeeda noocaas ma ah walaalo. Madaxa migrainkan ihayana waa xaalada waaye, iska qof iska culusaanahay, nothing else. Wax kale ma jiro, balaaya ma jiro walaalo. Okay, laakiin haddaaba uur leedahay baayo, try inaadan sii raacraacin. Kus markaa uurka leenahay dabcigeena dhana isbedelaayo, annaga dhan sensitive aan noqononaa. Wax shalaytool markaa okay aadeed caafimaadka aa qabtay aanan ku aadan dhibsanayn inaad maanta dhibsanaysaa. Erey oo laga yaabo shalay markaadan uurka lahayn hadduu ku dhiilaa aadan waxba u aragtayn baa maanta ku dhibaayo. Emotional aad noqonaysaa. Fahantay, ilmahaagana uma fiicno. Kus gabadhu markay uur leedahay, haddii feker iyo walwal iyo stress iyo depression ay qaado, ilmo xanuunsan baa u badantahay inay dhasho. Bikos ilmahani haddii abuse ogolaatiso yaa ku dhib qaboon adiga ahayn. Teeda kale dowlada soomaaliyeed badankiinu waxyaaba iska normala maybe abuse u aragtaan. Abaay qurba haddaad joogti macnaheeda ma aha inaad ninka adigu aad abuse kirtid ama saaribtid inuu kuula dhaqmo. Ma ahan mar walba inaad saaribtid lagu yeela macquul ma ahan. Okay, reer dhaqanne waxaa ku dhaqan yahay le in laysu tanasulo oo laysku samro. Marka adina samar isagana sabro. Adono wax kaloo laydin dhaho. Markaas waa arkaa badan dumara ku wadanka jooga abuse ma sheegaan, ku qurbaha jooga le abuse sheegaan. Qofka waa isqaban kartaa carabiya labadaana isugu dhow waa isqoomaan. Okay, marka haddaa isku dhacdaan macnaheeda ma inuu ku abuse kareene walaalo. Haddii jirdi lagu geysanaynin still waad fiican tahay, ama qofku ku caynaynin oo kale. Tusaale anaga ii wareysat waxay iga wareysatana meeshan maba yaalaba, maxays ma aqaani magaceeda xataa saxda ma aqaani. Fahantay, soo dadka qolka shalay iga soo furinay maxaas u sheegayna, maxaase iska wareysanayna, gabadha maba aqaani bay ayadu iyo aqoonin bay waxay rabta alifatay ayada le qol iga soo furatay. Okay, uma jawaabin waxba kama soo qaadin, bikos dadkaas kale unbay kamid ahayda iga falanqaynaya sooma. Falanqana TikTok baa loo joogaa, run iyo been wixii lagaa sheegabo kuleeliya qabo iguma hayso. Bikos dadka ayagoo been iga sheegayaana arkaa, ayagoo run sheegayaana waa arkaa, ayagoo run iyo been isku qasay labadaba waa arkaa. Mafahanteen marka wax layska wareysta meeshaana maba yaalaba. Teed kale dulmi bay igu soo doonatay anuu aqoonin weligeed wax ka sheeginaysan, wax iyadana wax iga sheegin bay dulmi igu soo doonatay, dulmi igu falanqaysay, dulmi igu caynaysay. So maanta there's no reason aan qol iskula saarnaano. Ani dad macaayo an media waxaan usoo galaa waa dan. Okay, business baa leeyahay, businesskeyga ku xayeysista, qofna ma jiijito, qofna macaayo, qofna ma ijaafaysto. Qofkii aniga ay caayiso maahan, khayrkiisa iyo ajirkiisa unbu anigiisaan waxba igama haleynin. Maanta dhan qofku intuu soo fadhiisto qol hadduu dhaho hodan saan waaye, kan waaye, dhilo waaye, sharmuuto waaye, rara ma noqonaa afkiisa, maa qofka ku noqonaa wuxuu sheegayo. Waa may ani nafteeda soo ma aqaani. Yes, laakiin anu wax xumaana kama sheegayo, bikause maba aqaaniba. Qofka horta waxaa wax laga sheegaa waa markaa taqaani soo ma aqaani ani gabadhaas soysoy
وامقلا قولا ليسو قبسطو واركا قولك الظاهر نواكو اركا مفهنتي لكن اقون امليه مقعي اذا حتى ما اقاني صوري الا اذا هي ما ارق فولو اي ماهان اني ايضا فولو امليه مفهنتي دولمي با ايقو عايضي ايقامنا ايسا رالي قلينين انو امي بهيستي برالي قلين كمسو قايو لكن سكو تايبل مفاديسان هنو بيكاز وا ايدولمي داي انا ادو ايدولمي سكو تايبل مفاديسان موضا شاكيسان كانو موضا انا كفتامي كارنو تاز وار اي بليف انيقا هدانا هان تايدا مفاديسان لكن انو حمان امو قابو خوري هاو سعطو ها قور ولا شاي مفاديسان ولا لا لا دوت كان يسوى قبساني ويدايان علاوة دي داكو حيسي ستا بيزنس كيغا ناق معايا يعني نينا معاي مثلا تين دان نكو مرقا هلو دان مفلان قيو داد قولال كمسوفر تو حدي انا يلي عايا ناي it's okay حس ميديا لو جوغا مثلا تين اركا قبر ولا شي واي هور تيدا هور على هوري هاو سعطو حوو مقاو يعني لكن وليقي لايف اسلام السوق بسا ما انتا ايقو هوريسو daswaa u dhahay isma naqaana gabadha lekaan qolka daahira ku arka melo bagal lekaan bay markaa laba nifley aateen caafimaadkaaga la ilaali iyo ilmaha kugu jira caafimaadkiisa please aku dareemi karaa da gabadha markay uur leedahay wiliiba ay cusaa dabciiga dhanaan naga dhumaayo naga dhan dhuruuf aan jahjah dabciiga kaadu xul baa dibsanaysa emotional iska tahay wax basiida ku weynay اسك حناقي واسك حن وسنت هاي علاسا كو هاي برك عافي ما ذكا قبل اي ديكر كو بودينا باي حبيت الفنانه ذا قبوبها ويالان قسم ما ان مرور بنا ادي لا غارونا دو اسغا قلد كلا كرونو اسكو دينا كرونات هدا كرونات كرونات وحي ورقي مربي دايخ فما لي داي فانتين اسكا امس واسي باشغا قال هيا باي وقصادهم كان يلي لاي مفهنتين كارونو أما أليس إسكا عاموس إسكا عاموس هل هلين ها تراي لا دمر أنا وعرب ليرنا I know that لكن أليس سمر بالو قد يستيني باي سمر يالو سيب أدو قرب جوكت فاينانشال أبيوس أو قلي عير قاضو عير دربو عير دربو عير دادن هلين إن الشقيسو وحارتها إنه نكرر هي نبيله مريولي وايد أخانا ممكن قبل حارتها وإذا بيلول بينه كن دولار مشان بقول دولار ودرا نكو هذا هو قبالة على وإذا إيوه وإذا هذا يكون الشيء فانتين ده بقى من زمان تاني كأنه فاينانشال أبيوس كوه هيو سيبو سعى شقتك شقيسه أوكي لكن كأنه وحس ما هيو كده ها عما هن ina u duceysid waayo dhahday abuu hadaan heen ilaahay ku soo dhiibo ilaahay ku fududay ilaahay arsaaqda ku wasiiyo qali isku duceeyaa dunyada ana u ducey asagana ku duceeyo hatta hadda isku xanaaqsantiin u duceey mar walba kaso haday karta ducadaas inay mar ay samada furanta ilaahay u aqbalo asaga ma adigana ilaahay ku aqbalo waandeen waa duqowday aniga waa ogeynaa duqowda buu xabar ahayd lixdan sano iyo laba beriyaa jooga aa jira lixdan sano laba beriyaa ii dheer hadda 2 days alxamdulilah ilaa cimri dheerna sii fahanteen xataa iska daa nnn adoon shaqaynin haddaa shaqaysatid xataa even okay ninkaaga still waa u baahan tahay naa meel wax dhigataan uu shaqada kula wado wax maareysataan wax meel dhigataan shanilaatan sano waa ka weynayay iyo daaya dibdib ay celinina maya waxaa ka wadaa gabar qurbaha ku cusub indhaha ka xiran shaqana loo ogoleynaa jiro xabiibt way jiran waa ogaa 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 inay jiraan I know that لكن اللي سدا شغل هو كلين وحبره حس ديجن دوك اوكي
أنا وحكي لي صلوا فهم سنة هاي أنا شقيس لقوم أقول أنا بنان وبحد لقوم أقول أنا وحبرتين لقوم أقول لكن أليس وحد كدة داشة أنا وحبرتين هس كفلينو وحبرو ريرب وحبر الشدادة إهينا شقيسو كو أتكيسو أنا شقيستي أنت وقتي لقى علينا إلا ضعف أفكار غير أدق بمال هيستي وحاف كدير الحياة أنا أذابك وصوك على فرينا حديب وقتي ليس علينا أو كجرت أنت على وقتي ليس علينا كود ما أنا أفكار كب صار أوكي شت تيرنا ثنيا وقتي ليس علينا مركي ضعفته markaasaa doodi karta markaasaa waxba baranaya wa shaqeysanaya adhi karta doodi karta laakin inta waqtigi la celinay aad ku jirtid afkaaga dheer iga heeso waaf dheertay adaba qaldan baad wixii ka dambeey yaa ku dhahay hadal adiga oo muran aan hayi okay abaya markaas soo dirtid your first name and last name ee isora please نايا هي حديبو الله انيغا يا كون انيغا قرعني ايغو ديلايا حديبو وقتي لي سعليني اكو جيت افكاغا دير ما نغيست يا كو دينين كلا مورن و خو ربا شيو افكاغا هيسو علي شي كيسن وحما مقشيد با وحما مقشيد وحما ارقتد وحنا مورس حتى افكاغا دير هيسو اي فديسو يا افريك لوغو علينيني حتى حكى لي سيديو يا فريسو